كبل قصري مثلا أنا دلويكا كوكشب هاي وجيجي لبنا ابن حران كوكشب هاي وجيجي هاي مع صدى مع عريمته إلا جمع سياسته ده كان محب كوا مع عارك هذا هي أفحمضة سدي تباتك حمل علي براء وبه إلى سبترة ونندو بانتو أن ليه إحنا ده بخارك سو حمالك هاي سقي عربة عارنا بخارك انتو صور عيبو تبصد ركاسا عيلة قابل وحدة كانت دادي ربا بفرحمي أو قرعيي انتو كفصدي أو كسنايستي وإدادي ربا وأنا سببت أمريكا دمو إست أفريكا ومع رحمة الله وبركاته إنا ديركي ماويل قبياجي خير نوغاليد باوحا لغاها يا ولقيبا واعي تما على النمو اللي قيال لبعونو عييقا وابريي او عافيماد مالها إن على عشا تبا قرشان عوفك هولولي إنا قميد ماذا اللي دونو يا إن لغا بحصدو إن لغا عرارو أستانتي ذا كوباد أما علامدي ذا كوباد وحوي نين كفرما هدقالك وحسيقي علموا يا إن لغا قاد كادو ee into araroosida dumar kabuur into fuulo ama geed dheer soo ay tamay dadka caaya waa astaanta koobaad ee calaamada in gumeedkan uu doonayo beenmadow inuu ka baxsado weena ka muuqataa ee in garacama garad ali kula hadlo oofka hawlulin waa ala cashaas oo intima ka soo baxeen waa qodob qodobka xiga dii ay xarkaha goosto iyo xirada uu joogo xaraan iyo nijaas buu arlada xuliya qaanaay xayawaan madow ba ka dhigan ee xadiga ma soo hado mar hadii ayda iyo aflagaadada la kala xishoon waayo waliba magac qabiiliyado lagu hadlayo la isla bareero si qaawad in loo wada hadlo ka fursad bayso waa khasab laba dhilooyinku ka shabaha labana ibn xaraanku ka shabaha labana ibliiska iyo shaydaanku ka shabaha laba dhilooyinku ka shabahaayo dhudhumada hadii aan la galay dhoqada iyo ceebta inantii dhag iyo qurux lahayd ee dhursan gurigooda waa inaan dhalaalbeen ka dhigo oo dhiiqo geliya gabdhaha jecel gabadha wax ka xumaataa waxay jeceshahay gabdhaha adduunka ku dhooloo dhan wax ka xumaadaan si ay mujtamac ay ku dhex noolaato ay u hesho oo sideeda nabar iyo booga ku wada taallo taa dhilooyinku kala mid yahay masale kalena dhilooyinku ka shabahayo dhadhama caysiga iyo dhayalku aflagaadoodka intay meesha dhadhamo koog yihiin isaga iyo dhilooyinkuba wax ka ammaan iyo orod iyo labis iyo hubqaad wacan maalintay hadhaaga u dambeeyay ogaadeenna wax kaga dhiirin aflagaadada meesha shaleeto dhadhamada ay ka leefleefayeen ay ka cunayeen makhraatiicad waxaa u ah xasan sheekh mushale imaanayo oo la joogay hadhaaga u dambeeyay markuu ogaadeen waxa uu hadhayna aflagaadu idaacadaha la fadhiistay hawey oo dhan oo wuxuu sameynayay waynu ogeyn muuse bixi mushale caayayay maantana waa maanaya markuu xoogaa ka balaqsaday masaladaana dhilooyinka kuu ka shabahaayo uga egyahay labana ibn xaraan kuu ka shabahaayo uga egyahay macsida macaarimta in laga macsiyeysto dadka muxibka kuwa ama caarakaaga iyo afxumada sideetabaadkii maxamed cali barre oo bihiina sabatara oo nin dhulbahanto dhan la yaxmada bakhaarka suu xamaalka ahaa isaga iyo caaraba caarana bakhaarka intuu soo dhacay buu jabsada markaasaa cali gaabo lagu xidhay kanina eedadii ruba buu farxumeeyey oo uu garciyey intuu kufsaday oo ka sinaystay waa eedadii ruba waana sababta markii dambe uu east africa ugu cararay ee waddankaba uga tegey ibn xalaalku maxaarimtu waxba kama doonto afxumaduna wiil yaroo wariyaabaan dhegaysanaya meelan dhaweyd oo intuu su-aal weydiiyey ku yidhi yaad boqor u tahay oo uu ku yidhi hooyadaa bahalkeedii baana boqor u dhahay marka afxumada iyo ka sinaysiga maxaarimtana سبحان الله هي ابن حران كي يسجيه لبر إبليس كي يسجيه له أبا الكدعة إيه إسكو دركة نبي مين ماذا أبا الكدعة هو يدي وحلو جرسدي هو يدي وحلو جرسدي سيء إسكو بورته وجسود دبو ما دابا أبي بورته يا وبي بورا يكون عندي بالات سيء هو يدي بنان كوجسود ركتو مركو أبتي عليه شو بهو يدي لو جرسدي بور بدو ama been madow wuu ka abaal ka dhacay oo habeen iyo maalinyad uu gogorada haystay caayaya caarkeedii iyo sharafteedii iyo qabiilkeedii caayaya abaal ka dhaca ibliiska bay iska shabahaan iyo shaydaanka isku dirkana ibliiska iyo shaydaanka iska shabahaano dabkii ceelafoon iyo ceregaaba uu ka shiday wakaa wala qiiqaya ee sacad yuunis iyo baho qodobna waxaan ka odhanayaa nasabyadda iyo dhalashadan meel la fadhiisan weyday ee soo dhoqdhoqotay
aad waxa ugu badan ee waa lay dhalay hebel anaga dhalay heblaya noo dhashay heblaya anaga dhalay ee waa run dadku is wada dhalay laakiin anaga igan hadlan ka soo jeeday todoba awowe laakiin isaaq aan isla jirnay ee ayay ka soo jeedeen isaaq la yaqaan oo isku kalsoon oo aan isbedelin oo aan habeenna oroban noqon habeenna irir noqon habeenna bini haashim sheegan bay ahaayeen laakiin isaaq maanta nool ee adigaaga maxarintaada dul ahaysta iyo muuse bixi midna boqorka u sheegan iyo midna madaxweynaha u sheegan caqliga u tihiin idinkaan garanayn cidda aad tihiin oo baadidoon ku jira maaha waxaanu anagu samaynayno kun iyo sagaal boqol iyo toddobiyo sideetankii baa madaxa jeclii gabiyey markaasuu gabaygiisa wuxuu ku soo diray waxaanu nahay irir markaasu haddana kun iyo sagaal boqol iyo koob iyo sagaashanki wuxuu jiray gabay kale oo uu ku sheeganayo bini haashim inay carab yihiin labadaba abwaayiisu suusle uga jawaabay nin la yihahdo abwaa yuusuf suusle baa labadaba uga jawaabay mid walbana tudaca uu ku yidhi wuxuu ahaa gabayga 1987 qaybtiisa ku saabsan abtirsiinta abwaa yuusuf suusle wuxuu ka yidhi ogaaskiiyo majeerteenkanaad ee hela tuugaysa abiskuul amaadin iyo geri aniyo reerdiini midna maad ammaanayn markaad eedda falaysa inee warsangeli ujeeddada guracan ka aqbali waaye ilbaxnimo hadday leeyihiin uurka kaa garaya oolaha rakugu diidanba awdal kaa xigeeya markaad aragtay iyo doorjabkiyo ayo xumadiinna abtirsiino beenaad hawiye kula aroorteena irir baa ku jiitiya nimaan aabbahaa dhalina haddii aad abgaal oo dhan iyo ay la koru dhaaftay haddii aad abgaal oo dhan iyo ay la koru dhaaftay berritana aboo raaca waad orod badnaateene halkaa masale shaacir baa ku jirta wuxuu sheegay abwaanku berritana inay oromo sheegan doonaan oo dhalashada reerkani aanay meel fadhiyin iyagana loogu dowgalay wax cidiisilba cidhid ay saaraysa aanay ahayn oo iyagu afkooda ay isku qalayaan ma dhacday mise ma dhicin berritana aboo raaca waad orod badnaateene toddobiyo sideetankii buu inoo sheegay abwaanku nasabiyadda dhalasho ee reerkani inaanay meel la fadhiyin oo ay geedi tahay oo isla iyagu meel la aanay u ogolayn berrina aynu arki doonno iyagoo oromo sheeganaya ma sheegteen mise ma sheegan indhihiina idin macalina waa kuwa maanta oromo sheeganaya ma nasabiyadooda markaa idin wax ka sheegtay mise iyagaan meel la u ogolayn oo geedi la ah isla koob iyo sagaashankii ninkii gabayga 87 ku sheegtay inuu irir yahay gabaygii isla koob iyo sagaashankii uu ku sheegtay inuu bini haashim yahay wuxuu kaga jawaabay islaam waa suusle hawiye iyo daaroodba waa haabo soo jirayee labaduba hiddaha loo og yahay ee hore madiinaan ee adunbaa habeen iyo dharaar haybu geedi iyo herwadiinu irir bay ahayd heeladii shalaye waa taad hiraab iyo abgaal hooyo la ahayd ee maantana hadaaqaagu waa haashim baan nahay hayaan badanidaamaad abtow meelu ku hagaagtay ma annagaa nasabiyadooda wadnay oo geedi ka dhignay mise iyagaan meelba u ogolayn marka farta lagu fiiqo ee lagu qayliyana moodaya in la aflagaadiyey oo la caayey hadday cay tahay nasabiyadiinna in wax laga sheego idinku dhulka u ogolaada cidii idin maagi mayse waxaan ku soo afmeerayaa dhaqan xumo iyo caqli xumo iyo hiddo xumo midna kugula yaabi mayno oo ilaahay wuxuu kaaga dhaliyey baho bahaad uga dhalatay xikmad soomaaliyeed baa ahayd saddex kama sarrayso caqli biciido orod jireed iyo abaahad duqeed xikmadda fasirkeeda idinkana diin dhaafaya annaga waxaan ku soo afmeerayaa haybtaada adigaan aqoon iyo reerka aad tahay ee asal dhiman ahayn baa ka luma odayadiisii iyo weydinka hayaanka ugu jira heedhayaan nahaye ee oromo haybsanaya iyo xabashi heerweyn ahana eersan idinkaa ku dhacay hogarka ceebeeda ma annaga anagu haybsina geediga ka dhignay mise annagaa idiin diidnay asalka ciddii aad sheegan jirteen inaad ku adkaysataan oo halka aad ku nagaataan ila soco ila soco wax garadow